nagu intan hadda aan ka deernay waxa u badan nimanka ku soo duulay diinta dumi magaceedana dumi dhowr meelood ayaa hadda la barakacshay kutubtii jaamaca qur-aanka aheedaa lagu tuuray ilaahay nabi maxamed sala allahu calayhi wasalam uu loogu soo dejiyey aadabkaas lagu daray waxaan dhowranayna ma le wax loo harsan ma le dariraha ninkii gaal dilaa doogsay aan qare waa dagaalamaynaa waa dagaalamaynaa dhowr jiidooday joogaan jiidda ugu daran aan ka bilaabi rabnaa waa faltamaynaa waa soconaynaa dowladda soomaaliyeed inayna garab istaagto ayna saacido intaas codsi aan ka nahay codsina waa ka dhantaho ayadaaba hawshaan wadatay haddeerna waxaan rabnaa ina falkaas aan sii wadno wax kastoo jira qoorka iyo qaaligaaba adoon dirsan ay kuu maqan yihiinaa layidhi wax kastoo jirana dowladdaa og wax kasta iyadaa ka shaqaynaysa annagase wax naga go'an oo naga diyaara nimankaas bidcada oo qawaarijida inaan la dagaalno dalkayna aan ka saarno ummadda soomaaliyeed aan ka xurayno intaas oon ku dhimanno kuna cibaado doonanno ku janno doonno intaas ayaa naga go'an.